بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت وحان هالكان كصحيحي سدح هندس شرعيات وبرمان كفدر هالكاي لابد أقل بأي صوضة قدبيين وصوضة ماستر مي وحي عدا كده بيا دغان قل نقون دونو وقدبي دونو وفنت الرسمي قائي انت كده من لغد ماستر دونو ورونتي وقول آدي آد أوين وبرمان كفدر هالكسومالي حكومة ده انت بأي وضا شقيين ولسو قاري تاريخي قارة ايو مهمة قارة ايو ليهاي شرعيقان قاركيس وصيدا شرعيقا سردونك انا بسكوية قرانكا وانان جرن شرعي لسان وهي ادو ايكو لسان تاي مدد دير نالاو دا دوري دوري كنتان سنة كدب مانتا ان لداغن جيري او جيرو وحوين وي وطلابو هوري لو قاضي او ادي اد مهمو sharciga korontada ayaa kamid ah asagana oo sidoo kale asagana la sugayay muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka uu gaaray iyo baahida loo qabo iyo sharciga kale ee cunqabtay tahdidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalqalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka qatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda inuu in lagu xadido loogu talagalay saddex sharciyo aad iyo aad muhiim ah waxaan rabaa dib ayaanan ka soo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa laakiin shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dadajiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheenna muxuu ahaa u baahan inay hor u dhaqaaqaan sharciyada ay ku shaqeyn lahaa dhaqaaq lahaayeen oo ugu hambalyeynaya dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego dalkaani dowladdiisa dowlad sharciyada ku salaysan oo tallaab kasta ay qaadayso hadday horumar tahay hadday amni tahay hadday siyaasad tahay dhammaanba ku salaysan sharciyo waa sababta aan wadxaajoodka iyo aan ugu jirnaahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka oo aan rabno dalku dal dastuur leh sharciyadiisa dastuurka ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen, waa tan hadda ku ammaanaya fulinta iyo sharci dejinta. Intaba saddexdan sharci waa horudhac, kuwa badan oo kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, hambalyaan leh baarlamaanka xukuumadda, waa mahadsantihiin.